guddida qabanqaabada xuska 18 May oo ah maalintii Soomaaliland kala soo noqotay madax banaanideeda dowladdii Soomaaliya ayaa shacabka reer Soomaaliland maanta waxay ugu baaqeen inay si ballaaran markaasi u xusaan munaasabadda maalinta qaran ee 18 May. Haddaba waxaa maanta warbaahinta ugu waramay gudaha magaalada Hargeysa wasiirka warfaafinta Soomaaliland iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha, haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadaladoodii ka mid ahaa halkan ka muuqda oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u magacaabay inay qabanqaabiyaan xafladda 18 May ee soo socota ee tiradeedu tahay sanadkii 32 ee ka soo wareegtay maalintii xornimada jamhuuriyadda Soomaaliland dib loola soo noqday. Waxaanu farintan u dareynaa ummadda reer Soomaaliland meel kastay ku nooshahay dal iyo dibad, waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Soomaaliland waxaa looga baahan yahay inuu ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya xornimada iyo dabaaldegga maalinta qaranka ee aynu xornimadeedan la soo noqonay muddada 32 sannadood. Waxaa sharaf u ah qof kastoo muwaadini inuu qaranka taageero, waxaa sharaf u ah inuu qaranka ka mid yahay, waxaa sharaf u ah inuu waajibaadka qaranku uga baahan yahay qabto, waxaa sharaf u ah inuu tuso awooddiisa dadka ka soo horjeeda qarannimada reer Soomaaliland. Waxaan af midaysan ku leenahay muwaadin ka qayb qaado maalinta dabaaldegga qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay ka soo wareegtay 32 sannadood. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaanu halkan idinku soo gudbino message-ka iyadoo dadka iyo darajo kastoo ay leeyihiin. Haddaan xaggaa ka soo bilaabo, aad aragto meeyarka caasimadda, agaasimihii guud ee madaxtooyada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, wasiirkii wasaaradda tiknoolojiyada iyo warsgaarsiinta, wasiirkii arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Dadka intaa leeg ayaa codkoodu waxay message idin farintan idin soo dirayo idin leh muwaadin ka qayb qaado dabaaldeg 32 ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland leeyahay. Dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland ku hambalyeynaya oo ku soo dhoweynaya ciida 18 May oo ah maalintii Soomaaliland oo nagu soo haysa, waxa aan u mahadnaqayaa wasiirada iyo meyarka iyo governorka iyo dhammaan guddida oo madaxweynuhu magacaabay 18 May ee qabanqaabinaya arrinkan. Waxaan si gaar ah halkan ugu dirayaa fariin qurbajooga dunida inaga jooga reer Soomaaliland oon leeyahay sanadkan oo sanad ka qiimo badan, kana qiimo weyn, kana fara badan sanadadii hore. Waxaanu yeeli doonaa in unitiga midnimada iyo celebration-ka 18 May aynu dhammaanteen ka wada qayb galno, oo ay wasiirada iyo madaxda idii imanaysa iyagana ay halkaa kusoo dhaweysaan. Waxaan jecelahay sanadkan team-ka 18 May ee qurubajoogu inuu noqdo unity, peace and triumph, waxa weeye midnimo, nabadgelyo iyo guul. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad si farxad leh u yiidaan, laakiin haddana aad noqotaan vigilant oo aad ilaalisaan nabadgelyada, oo aad la socotaan lana shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada ee dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aynu shaacinno dabaaldegii 18 May oo aan halkan maanta ka shaacinayno. Guddiga magacyadooda uu idin soo jeediyay hadda wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Salamaanka hore anigoo magacooda ku hadlaya, guddigan waxaa loo magacaabay inay qabanqaabiyaan xuska 20-aad ee ka soo wareegay maalintii Soomaaliland aasaaska xorriyadeeda ay dib ula soo noqotay. Waxaan wargelinaynaa dhammaan qaranka reer Soomaaliland ee dalka gudihiisa jooga
iyo dadka qurbaha jooga dhamaantood ayaanu leenahay waxaanu idinku hambalyeynaynaa sanadguuradan sanadguurada ku xigta inay ilaahay gedigiin nabadgelyo uu idinku soo gaarsiiyo dabaaldegga sanadguurada sanadguuradan ku xigta waxaan leenahay oo idin xusuusinaynaa maanta waa xaweeye 18 May waa maalintii qarannimadeeda aadamaha adduunyadan ku nool iyo dadka nidaamka dowladeed haystaa gidigood astaantoodu waxa weeye maalinta dabaaldegga qarankooda la aasaasay inay ka muuqato farxadda qarannimada dabaaldegga qarannimada ilaalinta qarannimada ilaalinta nabadgelyada ayay adduunyada oo dhambe ku nooshahay dunidu waa dowlado isu tegtegay dowladaha isu tegtegay mid walba maalinteeda qarannimada ilaashanaysa dadka reer Soomaalilandna caan buu ku ahaa ilaalinta yow dabaaldegga qarannimada markii ay ka xoroobeen gumaystihii qarniga inta ku dhow gumaysanayay reer Soomaaliland markaa waxaan leenahay waxaanu ku bogaadinaynaa faraynaa ka codsanaynaa in maalintaa dhammaanteen aynu la wada shaqayno hay-adaha amniga iyo nidaamka dowladeed ee degmooyinka iyo gobollada iyo qaranka ka dhisan intaba in lala shaqeeyo lasoo qaato calannimada iyo maxaanku idhaahdaa ee astaamaha qaranka gidigan maalinta aynu qaranka nabadgelyadiisa ka ilaalino aad iyo aad baanu idin hambalyeynaynaa aad iyo aad baanu idinku adkaynaynaa in qarannimada iyo nabadgelyadeeda maxaanku idhaahdaa aynu ilaalino. halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami